dawladda Mareykanku waxay mar kale caddaysay mowqifkeeda ku aadan madax banaanida Soomaaliland oo 1919-kii sheegtay inay ka gooday Soomaaliya. Safiirka Mareykanka ee dalka Soomaaliya, Larry Andre, ayaa mar kale sheegay in Mareykanku uu hal siyaasad ka haysto Soomaaliya, una aqoonsan yahay xuduudda la sameeyey xilligii xorriyadda. Waa sida uu hadalka u dhigay. Safiirka ayaa hadalkan ka sheegay munaasabad ka dhacday magaalada Minneapolis oo qayb ka ah dabaaldegga xuska xorriyadda Soomaaliya oo socon doona muddo 7 ah. Siyaasaddeenu waa mid la mid ah 26-kii sano ee u dambeeyey oo ah Soomaaliya taariikhiya, xuduudaheeduna taariikhi yihiin. Tan iyo markii ay isku biireen British Somaliland iyo Italian Somaliland oo ay hal dal wada dhisteen, ayuu yidhi safiirka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya. Denchina Andre waxa uu sheegay in aqoonsiga wadahadallada maqaamka madax banaanida ay tahay inay si gaar ah u go'aamiyaan Soomaaliya iyo Somaliland oo ay tahay arrin ka dhaxaysa iyaga. Wuxuu intaa ku daray denjiraha Mareykanku in dawladdiisu ay wax ka bedeli doonto siyaasadeeda Soomaaliya haddii labada dhinac waa Soomaaliland iyo Soomaaliya ay ku heshiiyaan in xaalad isbeddel ah la sameeyo. Hadalka dawladda Mareykanka ayaa ku soo beegmayay xilli Soomaaliland ay muddooyinkii ugu dambeeyey waday galaangal xoogan oo ay ku rabto in indhaha Mareykanka ay ku soo jeediso dalkeeda. Senadka Mareykanka ayaa soo jeediyay in xukuumadda Biden ay macaamil dheeraad ah la yeelato hargeysa, kadib wafdi Soomaaliland ay dhowaan u dirtay Washington oo la kulmay guddida arrimaha dibadda ee senadka Mareykanka. Mareykanka waxaa lagu yaqaanaa inuu taageero midnimada Soomaaliya isagoo sannadadii lasoo dhaafay boqolaal milyan oo dollar ku bixiyey dib u dhiska Soomaaliya, gaar ahaan ammaanka. Dadka wax falanqeeya ayaa sheegaya in Mareykanku uu iminka rabo inuu ballaadhiyo macaamilka uu la leeyahay waddamada Geeska Afrika kadib saameynta Shiinaha iyo tartanka uga imanaya dalkaas oo sii kordhaya guud ahaan qaaradda iyo gaar ahaan gobolka Geeska Afrika. Khadar Hibe, Saab TV, Hargeysa. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.